مدحوينها دلك يوكرين يا ديجي سروشكا وقدقي إن أي قبصدان عاصمة دلك سيكيف حل ولي وسي سعود الدولان كروشكو كوكا دي ديجي سيوكرين مدحوينا يوكرين فراد مرسانليسكي يا ودقي عيدا مدى روشكي إن أي لكل مدونان دقال دي مشي داوع بلي أديا يسكود ديان إن أي قبصدان مقالة كيف يا عاصمة دلك يوكرين يدو قيلة دي عركة يسكو شريرتا مركة لكي دي مركي ولا عيب بدن أي كسو بحين دلالك عالمك هدي اي قوان صدان اني رق بم يسيف فضوضو ترتران تاريخ ده قبل كان ويدا مانتين اي باب بيان مر كان وحي قلي دونان كيف هدي تاسي تاي هدف كو ده سوق قلان لكن واي اني كن ولادان لول كان لفتو ده سيرانيسكي ايانا سيداسي شيغي مرور كهل ده اي حالة ده عاسمة ده كيف مدحوينها ومرر بدن كسو مغدي برا بلشو ده يسوو كسو غان عاسمة ده دل كاسي كيف ايا شيغي نقار كمي ده مغالوين كيريار هايسان حد كجرين weerarada ruushka isbuucii saddexaad ee ka wada dalka Ukraine oo weerarkii ugu duwaynaa lagu qaado wadanka Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka duqeymaha ruushka ayaa kumanaan qof oo go'doomiyay magaalooyinka go'doonsan waxaana 2.5 milyan oo dad Ukraine ay ka qaxeen dhulkooda kadib duulaanka ruushka uu ku qaaday dhiggiisa Ukraine Ukraine ayaa ku eedeeyay ciidamada ruushka sabtidii shalay ahayd inay dileen 7 qof oo rayid weerar lagu qaaday haween iyo carruur isku dayay inay isaga baxsadaan dagaal ka dhacay meel ku dhow Kiev. Faransiiska ayaana sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan jirin inuu xilligan diyaar u yahay in nabadgelyo uu ka dhaqangeliyo halka ay ka socdaan weerarada. Waaxda sirdoonka ee Ukraine ayaa sheegtay in 7 qof ay isugu jira hal cunug lagu dilay xilli ay ka carareen tuulada lagu magacaabay Baramoha iyo in ay weliba gumaystuhu ku qabsadeen raadiga tiirka inay dib ugu laabtaan. Dhinaca kale Moscow ayaa beenisay in la bartilmaameysanayo dadka rayidka tan iyo markii gudaha lagu galeen Ukraine 24-kii Febraayo waxayna Ukraine ku eedeeyay isku dagii fashilmay ee lagu doonayay in lagu la daadgureeyo dadka rayidka ah ee ku hareeraysan magaalooyinka eedeynta Ukraine iyo xulufadeeda reer galbeedka ayaa si adag u diiday madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in Moscow ay soo direyso ciidamo cusub kadib markii ay 31 ka mid ah guutada taatikada Ruushka ka saareen wax ay ugu yeeraan qaraasi ugu badnaa ciidamada Ruushka ee soo gaaro 10-kii sano ee ugu dambeeyay. Mareykanka ayaa sheegay inuusan ku degdegi doonin ilaa 200 oo milyan oo dollar oo dheeraada oo hufuduuda la siiyo kuwa lidka taangiyada iyo kuwa lidka diyaaradaha Ukraine halkaasuu saraakiisha ku codsadeen gargaar military oo dheeraada. Si kastaba weli waxaa socda duulaanka Ruushka uu ku qaaday dhiggiisa Ukraine iyadoo dalal badan oo caalamkan ay ka walaacsan yihiin weerarada xilligan ka socda magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine.